tobankii bishii May ee sanadkan ayaan tabinay inay dawladda Sacuudi Carabiya doonayso inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaanan xilligaasi ku sheegnay tabinteenna damaceedu inay doonayso in ay mariso saddex kooxood. Ugu dambaynna waxa ay go'aansadeen inay qaataan dhabbaha ah in xubnaha go'aaminaya mustaqbalka doorashooyinka ay soo wada dhowaystaan loo sameeyo ballanqaadyo, taasna ay noqoto dhabbaha ay ku soo gasho saaxadda siyaasadda, gaar ahaanna wakhtigan oo loo diyaar garoobayo qoomsoomidda doorashooyinka loo madlan yahay. Tan iyo dhammaadkii bishii Abriil ee sanadkan, in ka badan afar jeer ayay Muqdisho tageen duulamaasiin ka socota Sacuudi Carabiya. Lugtii ugu dambaysay waxa ay go'aamiyeen in la hirgeliyo xafiisku meel gaar ah oo si qarsoodiya looga kireeyo mid ka mid ah hoteellada ku yaalla xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay weydiisteen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay helaan aag nabad ah oo ay safaarad ka furtaan. 25-kii bishan, ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ay lugtiisii labaad u noqonayso isaga oo wasiirka koowaad ah uu ku tagayo Sacuudiga oo hadda horkacaya madaxda dowlad goboleedyada ayaa u socdaalaya dalka Sacuudi Carabiya. Martiqaad uu Nairobi ugu keenay safiirka Sacuudiga ayaa sidaasi ogolaanayay. Waxaana tabinteenna maanta aynu ku eegaynaa halka arrin ee midaysa Soomaalida hoggaankeeda, ujeedka martiqaadkan, danta Sacuudiga ee hadda waa maxay, malaayiinta doollar ee ay Sacuudigu ka xayirtay Soomaaliya, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu dan ma ka yeelan karaan Riyaad? Danaha Sacuudigu ma ka fuli doonaan Soomaaliya? Cabsi ma laga qabaa sidii dhacday Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Geedi inay la kulmaan madaxda Sacuudiga aadaysa 25-ka bishan? Si aanu dhabta u aadno, iskulana helno jiibta iyo jaanta, aan dib ugu laabanno sanadihii 2017 iyo 2018 curashadii nabad iyo nolol iswadata, sanadihii ay wada shaqaynta wanaagsan iyo laylinta arrimaha dowladnimadu ka dhexaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sacuudi Carabiya waxa ay u ballan qaaday bilowga imaanshaha xafiiskaba lacag ka badan $100 milyan oo dollar, taas oo wax looga qaban lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, si gaara wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha dalka qaybo ka mid ah. Waxa ay ka soo baxday taasi booqashooyin laysdhaafsaday oo labada dal ahaa sanadahaasi aanu soo sheegnay. Sacuudigu lacagtaasi way joojiyeen marka laga reebo $100 milyan oo dollar oo is-arag Farmaajo iyo Maxamed bin Salmaan ka soo dhex baxday, waana sababta ugu weyn waxay uga dhigeen Sacuudigu inay Soomaaliya dhexdhexaad ka qaadatay xiisadii Khaliijka ama ay garabsaar la yeelatay dalka Qatar. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Sacuudigu waxay hoos u dhigeen xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, waa ay diideen inay waraaqaha xataa ka qabtaan safiirkii ay Soomaaliya u dirtay Riyaad, taasoo diblomaasi ahaan ka dhigan dagaal adag oo siyaasadeed. Riyaad waxa ay wakiilla degdega oo gaara u dirtay Muqdisho, waxaana ka soo muuqday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Farmaajo oo xiran tuuta military, qaabilayana wafdi ka yimid Riyaad oo siday dhambaal ka socday boqortooyada Sacuudiga. Laakiin dhambaalkaasi ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha baalashiisa ku xardhanaa. Sanadihii 2017 iyo 18-kii Riyaad waxa ay si bahdilan u qaabishay 8 ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo u socdaalay inay heshiis la saxiixdaan Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa loogu quusgooyay markii loo soo diray qaabilidooda agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Sacuudiga, taasoo dhammaan waji gabax ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Damaca siyaasiinta Soomaalida, siyaasiga Soomaaliga ah, kumacaashka magaca dowladnimo waxa ay Soomaaliya ka noqotay shaqo qof kasta oo xil haya markiisa ku ganacsado. Safarka ayaana ah meelaha ugu badan ee siyaasiga Soomaaliga uu isku iibgeeyo. Waxa uu boorso ku xambaaraa sharafta ummadda, waxaana uu meel cillaah uga dhaqaaqaa karaamo aan si dhib yar dib dambe loogu soo celin karin. Danaysiga shaqsiga ayaa inta badan madaxda Soomaalida u ekeysiiyaan dana qaran, waxa ayna gacan manan shaqsiyadeed ka arradan aragti dowladnimo weydiistaan madaxda ay la kulmayaan, gaar ahaanna marka ay joogtay Khaliijka oo lacagaha si toosa ugu bixiya caddaan ama cash aan bangi iyo xisaab celintoona loo marin. Safarada madaxda dowlad goboleedyada ayaa kolkii hore ahaa kuwa caan ku ah danaysi, qaraabsi iyo faakahaysi, hadba xaaladda taagan sida ay ugu hirgasho. Sanadkii 2018-kiina madaxweynihii hore ee galmudug Nabadoon Axmed Ducaale Geelle Xaaf
ayaa ugu magac daray qaraabasha tag aan leexleex lahayn afar sano oo wuxuu ee ganaax safar dibadeed oo siyaasiinta Soomaalidu suugeen isugu sameeyeen ayaa u muuqatay in si wadar loo jabin doono toddobaadkan. Waa safar ay kooxda maamusha maamuladu u heliyaan ra'iisul wasaare Roble, koox caaweeyaasha iyo la taliyaashiisa u badan, waana martiqaadka ay sanadkan fidinaysa Saudi Arabia. Muxuu salka ku hayaa martiqaadkani? Sida aan la socono, Soomaaliya waxa ay bartanka u taagan tahay kala goy siyaasadeed. Waa xumada doorashada oo kaarkeedu meel sare gaaray si looga gudbo kala goyskan. Isidooyin badanna ay ku xiran yihiin. Waxaa kooxaha aragtay siyaasadeed kala leh ee Soomaalidu gudaha iyo dibadda ay ka wadaan loolan doorasho. Tan Sacuudiguna waxa ay la mid tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda Nairobi, Kenya, Dubai, Imaaraadka Carabta, Istanbul, Turkiga, Garoowe ama Muqdisho ku daro kuwa danabaysan ee daadsan ilaa Dooxa. Ujeeddada ugu weyn ee kulanku waa xogtii aanu baahinay May 2022. Yoolkuna waa in uu helo gacan dowlad goboleed oo soo saarta xildhibaano la aragti ahaan dhankoodana u jajeera. Laakiin durba waxa ay madaxa isla gelayaan Imaaraadka Carabta oo aan jeclayn in la soo saaro xildhibaano u janjeeri kara ugu yaraan xagga ururada diiniga ah. Waay u arkayaan halis weyn oo markooda malag ku noqonaysa, si fududna uga faa'iidaysan karta dowladda yar ee Qatar. Danta Sacuudigu waa maxay? Sacuudigu waa dalka haga inta badan siyaasadda Khaliijka. Waa halka ay dhacaan labada xaram. Isbeddelka siyaasadeed ee gudaha Sacuudigu waxa uu keenay in aragti ka duwantii hore Sacuudiga laga qaato, taasoo ay aad u falkiyeen kooxo hore oo gacansaar u lahaa wadaadada maamula Riyaad. Sacuudigu waxa ay qorshaysay siyaasad ay ku dhexgelayso dalalka Islaamka si ay hormuud uga sii ahaato waddamada sunniga aaminsan. Hoggaamiyaasha Soomaalidu maxay dana oo ka leeyihiin Sacuudiga? Qorshe qaran mise ma jirto? Dan qaran ama mid aayatiin oo aan ka ahayn gacan maris Suuriya ama sokokii ay soo heleenba madaxda Soomaalidu? Yoolka ugu weyn aan ogaanay waa in madaxda boqortooyada Sacuudigu ay dhinacyadan weydiisan doonaan dhaqaale ay doorashada ku qabtaan. Qiimeynta ay wataan waa 20 milyan oo doorasho ku qabasho ah iyo ka miisaaniyad oo dhan 60 milyan oo dollar oo ay baahi u qabaan darafyadu. Kooxda hadda safarka wadajirka ah booqashadooda waxa ay ku soo gabagaboobi doontaa in Sacuudigu bixiyo ilaa 50 milyan oo gunnada doorashada iyo sahayda safarada madaxda dowlad goboleedyada ee halkaasi booqanaysa. Maxaa kulmiyey waqtigan madaxda Soomaalida? Aan dib u laabanna mar kale. Sanadkii 2007, Sacuudi Carabiya waxa ay martiqaad ugu yeertay madaxdii dowladda kumeelgaarka ahayd, waxaana hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf oo ay weheliyaan Cali Geedi iyo guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe. Saddexduba Riyaad ayaa u yeertay, weliba waa ay soo dhaweysay si meeqaam sare ah, iyadoo la heli karay in midkood hanaan dowladnimo loogu yeero, haddana in si siman loo siiyo dhaqaalaha sakada ama Suuriyada ayaa ahayd yoolka ugu weyn. Ka soo laabashadii safarkaasi, dhaqaalihii laga helay waxaa la rumaysan yahay inuu tiir dhexaar u noqday khilaafkii ka dhex qarxay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi, kaasoo ugu dambeyn sababay in Geedi iyo Cabdullaahiba Allahu raxmadeh bilo kadib ay iscasilaan si kale gooni gooni ah, mid kastaana ku baxay hurgumo ka dhashay iskhilaafkii Sacuudiga. Hadda iyo safarkan, inta badan Soomaalidu kuma kala leexato manfac iyo dheefsiga qaraabsiga, waana shayga keliya ee aysan tanaasul isaga samayn. Harxilaalaha kulmiyaana waa gacansaarka Sacuudiga iyo khamiisyada xagga hoose jaabka ku leh Suuriyada iyo lacagaha Carabtu baxshaan, inta badan sida ay marar badan qireen doonaansiinta reer galbeedka. Marka ay joogto xaaladda Soomaaliya, lama mariyo santuuq dowladeed iyo xataa bangi la ogaan kara tixraacyadiisa. Mararka qaarkoodna boorsooyinka ayaa lagu geeyaa goobta la doonayo. Si dhow u eeg dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta iyo Qatar ee Soomaaliya bilihii ay xiisadoodu kacsanayd iyo xaalka Soomaaliya. Si madaxweyne gobol kasta ama heer federaal u qaabaysta loolankiisa doorashada, waxaa la gudboon helista lacag si ay u wada guulaystaan kooxdan. Waxa ay Sacuudiga hor dhigayaan inaysan kala qaybsanayn oo Roble wakiil ka wada yahay, balse hameenka safar ku dhammaado nin kasta gobolkiisa ku noqdo ayaa saaxiibtinimadii Sacuudiga ka soo bilaabatay la aasi doonaa, waana halka bilowga ee qolo kasta ay dhinaceeda u janqaadi doonto. Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keeno xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga.
شاشة جالكسي وحان قد دورتي سيدا أوو سهلية هي سيدا أوو دخصة بدايا هاي.